kulankani oo laga gaarinsanayay sidii gargaar degdeg ah loogu fidin lahaa dadka tabaaleysanaya abaaruhu saameynta ku yeesheen ayaa waxa gudida abaaraha ay heer qaran ay xog waran kaga dhageysteen mas'uuliyiinta gobolada Togdheer Saraar Buu hadlay oo muddooyinkii u dambeeyay kormeerro xog waran noqoshada ku soo marayay dadka ay dunida xaalad adag ee abaareed waqtigan ku jira waxaan halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanadaasi ay soo mareen mas'uuliyiinta kala duwan ee soo sameeyay kormeerrada waxaan hadaladoodii ka mid ah sadat markayna hooyo iyo caruur saysta waxaan u soo joognay qaar biyo ay u saareen 8 caruur wadataa waa 2 dumar qaarna way xambaarsan waxaan ku niri maxaa waa maxay biyahan meesha saartay waxay tiri maxaad karinaysaa ma ku niri waxaan u kariyay mahayo yar kaasan ku sabaalaynaya laba kildo madoobaaday bay u saartay intay biyo ku shubtay dab waxaan uma hayso marka caruurtiina xoolii meeshan ay galeen waxaan isaa ka daba tagto caruurta ka lumi marka waxay taagantay SOS meelaha waxaan ku soo aragnay shan gobol dadka halkaan ku soo aragnay oo halka ay ku hayaa maanta dadkaanu aragnay waxay dadka yimi ceergaa wirin bay qaar ka yimaadeen yufle adigu Sanaag iyo Saraar iyo Saaxil saddexda gobol xaggaa ka timaadeen 7 soo socday ninka xaggaa joogta ma garanay meel joogo waxaanu ku xuwataa markaa xoogaa xoolaha intii gaarigu uu daadiyey wuxuu nagu yidhi haddii imika waraabe neef iga kaxaysto awood aro arkii ayuu hore usoo kaxaystay imikana caawana hadduu kaxaysto awooda kaga soo celiyamaayey dadkaa soo qaxay iyo dadka laga yimid ee halkii laga soo qaxay laga yimid waxaa imika dee lanagu warramayaa inaa xoolahay wataan haddaan ilaahay raxmada shubin inaan rajo lahayn bisha November kuwii ay dul yimaadeen markii hore roobka helay ladnaana iyagaa dee wixii ay faa'iidi lahaayeen bar laga qaadiyo iyaguna waa la mid wixiiba waxaad moodaa inay haddaan ilaahay inoo sahlin ay damis ku yihiin bisha wax ka dambeeya sidaa loo sheegay bay xoolaha iyo dadku deysa saarnaayeen bal waxaad aragtay xoolo iyo dad gaari wada saaran oo xooluhuna baktiyeen oo meyd yahay oo kolba neef laga tuuray jidkaanu iyaanu maxaa ku arag yacni lagala sheekayn karo dhibaatada halkaa taal waxaan u tegay anigu inama yaryar iyo caruur yaroo geed hoostii iska jooga oo aan waxba haysan oo waxay cunaan aan haysan hooyadoodna ag fadhido ilmo yaroo ilmo deg muu ah lab aan isdaamin oo tirag oo intaasoo qof ah ayaan maray dadkaasi hooy dee ma wataane waa dad gaari uun meel dhigay hooy ma wataan caafimaad darra haysa hooy la'aan ba haysa cunta la'aan ba haysa biyo la'aan ba haysa baahidii bidceedu ko dhan ba haysa dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dib u dejinta Gaashaandhigga iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah gudida abaaraha ee heer qaran leh aan gelinno dhibta aafada inagu timid oo aan kala go'lahayn oo tii hore inagaan weli ka qubaysan midda kale timid waa mucjizad rabbaaniya waale wali kulli shayin jacalnaa sababan fa atbaca sababan matal waa iska yimaadaa sheekaynaysaan haddaan ilaahay wax ka qaban cid wax ka qabanaysaa ma jirto ilaahay unbuu wax ka qaban karaa inaga si waxa laynaga doonayaa uun dadaal unbaa laynaga doonayaa ilbiriqsi wada qaboojin karto galbeed markii ay dhibaatadu ka dhacday waa laysugu wada togo shicbiya dowlad hay-ado ummado kalan Soomaaliland baa hayno inoo soo gurmaday cid walba isugu tagto ilaa roobki da'ay ilaa iyo roobki uu da'ay mar walba qeyladi waa taagnayd ومحمد حسين إسماعيل محمد موتو تي في عالمي بولشا تي في مقالة برعون